xidhnow badda cas 24 TV. xisbiga mucaaradka ayaa u cid ayaa sheegay halka uu marayo ilaa iyo haatan xadhigga xaaladda xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga u cid maxamuud saleemaan ramaax waxaanu xisbiga u cid uu sheegay xadhiggaasi iyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay, waxaanay sheegeen in guud ahaan xadhiggaasi uu yahay mid sharci dara. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga u cid ayaa ka hadlay hadalladiisi, ayaa waxay u dhignaayeen: waxaan doonayaa inaan mar labaad halkan bulshada u iftiimiyo xaaladda xogeyaha arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha ee soo socday xisbiga u cid oo muddo 9 cisho ah ku jira jeelka. waxaan u sheegaynaa ummadda xadhiggaasi sidaan hore u sheegnay inuu yahay xadhig sharci darro ah, qeyro dastuuriya. maalintii baasha uu sii daayey ee uu cafiska bixiyey oo ahayd 30 bisha 2019 maalintu warqadda baasha qoray ee uu guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka loo gudbiyey, maalintaa wixii ka dambeeyey sifo sharci darro ah ayuu ugu xiran yahay jeelka. waxaan leenahay xarigaasi waa xarig lagu wiiqayo xorriyatul qowlkii qaranka, waa xarig hanjabaada, waa xarig handidaada, waa xarig cag carjuuqdhaha. waa ogtiino 3 bilood oo u dambeeyey xukuumadda waxaa ka soo burqanayay hanjabaad iyo carjuuqdhe iyo waa ku xidhay xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga u cid oo la sheegay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu dacweeyey islamarkaana uu dacwaddii ka noqday guddoomiyuhu. ayaa intaasi kadib ilaa iyo haatan xukuumadda Soomaaliland aanay si cad u sheegin cidda haysata mas-uulkaasi ka tirsan xisbiga u cid. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka badda cas, magaalada Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. waxaa kale oo kuu diyaara gaari kuwa raaxada oo